waxaan xusuustaa allah naxariistay cabdiraxmaan axmed cali inta guriga loogu dhacay ayaa gaadhigiisii xoog lagula soo baxay waan ka xumay reerkaygaa nimankii la soo baxay muumuusan naabin tolaay muu odhan reerkiisuna qalarka nama qabsan waxaan dii waa madaxweynihiinnii idinkun bay saxiibayey qisooyin badan oo idaan ogeyn waxaan xusuustaa waxaa ka jiray hay-adda sooyaal baa shir ku lahayd guriga shaqaalaha baarlamaankaanu ahayn axmed maxamed maxamuud siiraanyi oo wasiirka maaliyadda ah ayaa aanu ballan lahayn inuu golo noogu yimaado markuu shirkii ka soo baxay ayaa nin madaxa lagaga jiraa baastoola dalkaaga qabtay wuu ku riday way ka dibtay waan la soo hadlo waxaan ihi dafasxa baad naga tahay waar waan shaqaynaya waan imanaya wuu noogu yimi manuu muusan naabin manuu qaylin markaan madax noocaas ah muusena ka fili maayo inuu muusan naabo